xildhibaano da aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo ku guda jira kalfadhiga 54aad ee golahaasi ayaa waxay maanta ka doodeen xeerka shaqaalaha dawladda oo hor yaala golahaasi fadhigana uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanadu waxay ku kala aragti doonaayeen xeerkan waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo aragtidooda ka dhiibanaya nuxurka uu ka kooban yahay xeerka shaqaaluhu shaqaaluhu in yaroo kooban bay shaqeeyaan sababaha dabraaya oo dhaqaale darre jirta in dhaqaale fiican shaqaalihii la siiyo si uu shaqadii u wado for example inay labada gelin baa geli saacado dambe ay shaqeyn karaan sida caalamka ka dhacday khasaare bixinta wana xoolo dowladeed xaday baa laleeyahay waa laga magdhabayaa weyn shaqaalaha dowladda ciqaab adduunka oo dhan wixii dowladdu wixii xada waa ciqaab jeelo weyn waxay la tahay qodobkaasi khasaare la leeyahay ha laga magdhabo anigu waxaan ku bedeli lahaa ciqaabta historiga ah ee taalla in lagu ciqaabo oo aan la odhanin geeriisa soo xaraasha ama gurigiisa soo xaraasha halka waxaa qodob kale waxaan ku jeeda laxsiinta waxaa lagu mutaysan karaa marka uu qofku shaqaalaha ay la yimaado shahaado ka sarraysa jiisii hore ama uu waayaragimo xeel dheer ama uu dhammaysto darajooyinka kororsiimada gusban ee jiladiisa shaqo uu gudbo waxaa ka maqan qofka shaqadiisa si wanaagsan u qabtaa mataqaaba shaqadiisa sharaf lagu soo baxaa talaxsiinta waa inu madala waayo waxaa ku qoran dimista mushaharka waxaa ku qoran qofku qofku sifiican u qabsan waayo shaqadiisa dimista ku qoran tahay marka qofku si fiican u qabsan waayo ay shaqadiisii wax laga dhimayo kasi wanaagsan u qabsana waa inu in la waafajiyaa la doonaya magaciisana laga dhigo xeerka kaabista iyo wax ka bedelka xeerka hore ee shaqaalaha dowladda ee aanu noqon xeer cusub oo xeerkii hore dhinac orda waayo nidaamkii xeer dejinta oo dhan iyo buu ka hor imanayaa waa qodobkii 78 ilaa 79 buu isaguna ka hor imanayaa xeer xeer ee dhinac eriyey haddii xeer hore jiray haddii wax dambe wax laga bedelo isagu baa lagu sameeya wax ka bedel lagu sameeyaa haddaanu meel aan xeer hore lahayn baa xeer cusub la magacaabaa totali sidaasuu xeerkan uga hor imanayaa dastuurka iyo xeerarkii hore labada gole kuma dhex jiri karaan shaqaalahoodu shaqaalaha dowladda marka shaqaalaha jooga golayaasha haddii ay xukunto hay-adda shaqaalo oo xukuumaddu xukunto golaha wakiiladuna uu yahay golihii la xisaabtamayay xukuumadda yacni caqligaa maaha sidaasi la-eg labadan hay-adoodna waad ogtihiin madax banaanida laga doonayo baanka dhex waxaa laga doonayaa madax banaani toos ah oo uu xukuumadda ku yidhahdo dayn ku siin maayo sidoo kale hantidhowrka waxaa la hoos keenay xeerka 76 haddaad xusuutaan waxaynu hoos keenay hantidhowrka golaha wakiilada xukuumaddu ma xukunto علي محمد حسين على وعيس تلفيشة قصاب هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كلية هذا با سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا تايو واتيلسوم